مير كوحيجين كدقمة برعو حوغ إياها فلينت الدولة دهوسي دقمة برعو يحبنا كميدي حلبانا دقلها ديغان كي دقمة برعو أيا ما أنت واحي سير اسمي حالي قوغة جران عروقة نعسي هو عصر يولوغو مقا عبو توقدر شو بين سنتر أو سير اسمي لوغة فرو مقالة برعو يحرون تقبل كتوقدر عروقة ني توقدر شو بين سنتر أيا عروقة وقارا قرحين تا قلب كغريها يسودو كلا تحفيسي دا وحاني عرودان تقدير شوبين سنتر اي حرون تي دكوبات كتالا ودن كنغريس كغارهان مغالاد لندن فريتان كعرودان عصر غا تقدير شوبين سنتر اي وغورين تبو حفافين كي بحيي مامولها حرون تاسي ماندن وينها قوة تقدير وحانو هكا ما انتو قدها فرعنا عرودا تقدير شوبين سنتر وفرع اي دكوبات لدن يهي لان تي دي لبادو قبل تقدير لغدا فرعي تاسو لغو يبن دونو لمان قرحين تا قريها iyo wixii la halmaala dhamaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ku soo dhawaynaa gamac furan iyo qiimo macquul ah aan leen ku soo dhawaada arwada Togdheer shoobin san geesta kale yiguna waxa halkaas ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco xubna kamid xilbanaanada golaha deegaanka ee degmada Burco waxaanay tilmaameen arwadani casriga muhiimada ay u leedahay guud ahaan ba degmada Burco iyo bilcideeda waxaan runtii maanta aad iyo aad iyo aad si qiimo oo mug iyo miisaan leh u soo dhawaynaynaa u baarigayna ugu ducaynayna wakiilaha dukaankan iska leh Togdheer Shopping Center Aamina Xasan Jaamac oo qof deegaanka Burco u dhashay qiimo weyn ku soo kordhisay magaalada tan Burco aad iyo aad yar baan loo xadoonahay maamulka degmada u soo dhaweynayna dukaankan wuxuu u yibinayaa decorationka ama qurxinta guryaha oo qalabka kala duwan ee aan waacdoodu meesha ka muuqdaan lagu yibinayo dadka reer Burco dadka reer Soomaaliland mid walba wuu soo dhaweynayaa Burco waa magaalada madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland bilicdeeda iyo wanaageeda iyo qurxinteeda wixii wax ku soo kordhinaya anagu hadaanu maamulka degmada nahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waan uga mahadcelinaynaa waan u ducaynaynaa waan u baarigaynaa maadaama ay Soomaaliland meeshii ka xustay ee Burco noqotay waxaan leenahay aaminay Ilaahay ka siiyo khayr Ilaahay ha ku barakeeyo Ilaahay ha boqod barakeeyo Ilaahay kaaga dhigo dadaalkaad soo gelisana waan kaaga ducaynaa waan kaaga mahadcelinaa qodobka labaad waxa weeyaan dukaankan waa high glass waxa weeyaan xafiisyada waxa weeyaan guryaha waxa weeyaan decorationka loogu talagalay in la dhigo meel kasto biric leh ama meel kasto high glass ama meel kasto lagu nasan karo waa qaybtii indhuhu ay ku nasanayeen haddii tahay biric ahaan in dukaanka si nooc uu ka kooban yahayba ilaa iyo weel ilaa iyo qurxin ilaa iyo magaraansaa ubax kaasna waxa la leeyahay ku soo dhawaada reer Burco dukaankan waa dukaanka ninkii guursanayo halkan waxa loo furay nimanka dhalinyarada ee guursanaya amaami yaraysanaya iyo xafiisyada anaguna waan ka bilaabayna hadii Ilaahay ka dhigo ee dadka kalena aan ugu daydana wadada soo raacaan gabagabadii meer ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xodi ayaa arwadaasi bogaadiyay mulkiilaheeda waxaana u tilmaamay inay ka mid tahay horumarada ay gaadhay degmada Burco sidoo kale ta shacabka kala duwan ee ku nool degmada Burco waxa ugu baaqay in laga faa'iideysto qalabkan casriga ah ee keentay arwadani Togdheer Shopping Center waxaan markii hore leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku barakeeyo baa mushtirigaaga ee gaar ahaan dukaankan farciisii labaad oo kiisii hore oo ahaa London ee baahida loo qabo markii ay aragtay gobolka Togdheer ee runtii farci labaad inoo furtay Ilaahay waxaan leenahay ku barakeeyo waxaad arkaysaa alaabtani waa alaab runtii ama dukaankani wuxuu kaga duwan yahay dukaamada kale aan waadana ma alaabta taala Burco way ku yartay hargeysa in uu doonan jiray bariga hore waa qurxinta guryaha ama xafiisyada ama maxay ahayd markii guryaha waaweyn la sameeyay ee waaweyn ee fooq ah leedharkii loogu talagalay in lagu xiro waan uga mahadcelinaynaa maanta inay Burco ee runtii aynu ka helayno ay keentay mulkiiluhu Ilaahay ku barakeeyaan leenahay ee dadweynaha reer Burco wax leenahay laga faa'iideysto wa Khalid Bakayle fogaan aragga xorta Star TV Burco